السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تشرفت يا ونا قبضنا أضباني سلام إنا نور الفرح اللي أيا ندين رجينا إنا يكسر دوا هذا كنال كنا عافي ماتك يضريال كعافي ماتك نلوشة مقال كان وحاي نكسر قادر إنا قرال أين لو ذاكتيها وين يكتر سن وكفرا كنال كنا عافي ماتك هوين إذن أيا قرال كيد وحا ودعيا سيدان وحانا ينوغا صوت ديرتاي دين عمان شين شركة اي فيسبوك آيا ينوغا صوت ديرتاي وقرال اي نكفر سنو إلينا انو لوا داقنو بهو انتين نكو حلان كنال كان عافيماتك وانا قرال كو صليسان والله حليلا اما سوار دحكالي افادا اي نوغا ديقنا برشادياتك وفوشحن هدما قرال كهدا ينو سيتو سيسكوتو تاقنو ولاشاني وحي قرال كيدا كسو حستي اما ايتري وحانا هاي حاس ووحاي قبا انين نينكي وحاي وكنو لي هاي بايت الماما يساو وضمد قربها انيقنا وحاي انتوغا بايتري ودن كي ايان كنو لهاي بايتري ولاشاني وحا دعلي بايتري انو يميني كي وحالكان انو كوا قلقاني ومركاس انو حقا انو هير كسو ما يساني بايتري مدى كوبان كبعدي ديبا يو اللافتين او دينيعي يا ودن كي وكنو ولا ايو تغي بيتري وحا دعلا بيتري سيدا اسكا عاديقا اما بنان وحا نكوضا هادلنا خطكا تليفونكا وحا نسكا هلا مدى هالكاسا يا نكوكا لورقا دان ايني وحالات ضيادة يا حالات دي سبا نكوكا لبقون ايني اسلا مركاس وحا وقرشوه وها inu marku muddo magnaado ee uu noo soo shaqeeyo uu soo laabto oo uu noo yimaado oo dalka uu yimaado anaku aanu isku niman sida arintu ay ahayd waxaan ka dareemay bay tiri waqtiyadii dambe oo waqtiguna iskuray oo sii socday oo saddex sano ay ku dhawdahay isku imaatinkayagi inaanu markaas u dhinaca khadka iyo dhinaca telefoonka marka uu igala hadlayo aan ka dareemay bay tiri waxyaabo markaas aan u maleynayo inaan markaas in uu sameynayo bulwada aadka u fooshaxun ee siigada waxay tiri waxaan isku dayay bay tiri markaas in aan uga caqli celiyo isla markaana aan ku idhaahdo arintan wax ku anfacaysa maaha wax markaa haboona maaha isku imaatinkeenni ayaa qurux badnaaya inaan isku nimaadno inkasta oo intii hore oo dhan aan kala xishoon jiray bay tiri se laakiin aan dareemi jiray markii dambe way ka fursan weyday inaan u sheego oo aan uga caqli celiyo se laakiin talada aan siiyey deg jaba qumu siin oo igamu dhegaysan oo imu maqlina hawshiisii ayuu iska sii watay arrintii way sii socotay bay tiri waxa ay ku dhowdahay bay tiri imika muddo afar sana ayaanu kala maqannahay waxaanay u muuqataa bay tiri in aanu ii soo laabanayn oo hawshiisa xilliga uu ila hadlaayo u markaas ficilka aadka u fooshaxun uu sameeyo aniguna waxaan u baahanahay bay tiri ubad iyo awlaad iyo wehel inaan helo oo marka aanu isheln waanu iman karaa bay tiri oo uu awoodaa inuu yimaado oo uu soo guriya noqdo oo marka aanu isku nimaadno se laakiin dhinaca khadka iyo dhinaca telefoonka ayaa isaga arrinkiisa iyo qorshihiisuba uu ku kooban yahay oo qof intaaba dhaafsiisan ilama ahaynu yahay bay tiri dhibtaas ayaa igu soo kororay bay tiri waana ka warwarsanahay bay tiri mustaqbalkayga iyo noloshayda iyo sida uu gurigaygu u sii soconayo waxaan idinka baahanahay bay tiri talo aad ii soo dadajisaan oo aad marka aad isiisaan oo ku saabsan xaaladan ayaanu marti idinka ahay bay tiri walaasho aad iyo aad bay u mahadsan tahay qoraalka aynu soo gaarsiisay walaashaasi wixii talay nagala gudboon inta ilaahay naga waafajiyo si kaliya laaba ayaynu u siin doonaa dabcan muuqaaladeennu way u furan yihiin bulshadeenna noocyadeeda kala duwan oo dhan inay noo soo diraan keliya ragga uun mid xooga saarta maaha laakiin aafadaas hayaa waxa u badan bulshada inta badan aynu ka wacigelinno ayaa dhinaca ragga ay u badan yihiin haddaba haddii aynu isistul taagno talada walaashan arrintan aad ka arkaysaan waa aafadii ayaa waxay u gudbaysaa inay xataa cidhiidhi badan ay geliso qoysaskeen iyo guryaheenni inay saameyn ku abuurto sidaad ka aragtaan qoraalkan
walaashani waxay qoraalkeeda ku xustay ama ay sheegtay in ay arrintani ay sabab u noqotay inay isku yimaan waayaan oo marka ay khadka ka wada hadlaan ninkaasu ficilka aadka u foosha xun uu ku dhacay dabeetana baahi iyo waxa uu ku soo uu yimaado oo xaaskiisa uu ka soo raadsadaa aanay jirinba lagana yaabo inaanu u badba doonayn ama aanu qof ubad ku xisaabtamaya oo mustaqbal ku xisaabtamayaba aanu ahayn sida walaasha hadalkeeda aynu ka dhadhansanayno ama aynu ka dareemayno haddaba qodobka koowaad ee walaashan aynu kula talinayna waa inay samirka iyo salaada ay u saldhigtaa oo ay ilaaheeda aada ugu laabataa oo xasilooni fara badan ay gashaa sababta aynu u leenahay samirka iyo salaada waxaa lagu gaadhaa inuu qofku waxyaabaha wanwanaagsan ee uu rajaysanayo inuu helo ayaa lagu gaadha waana shayada ugu fiican ee la cuugsado ama la garabsado qofka marka ay dhibaato ku timaado ama ay arrin la soo daristo marka laga yimaado inay ilaaheeda ay baryayso oo ay samrayso oo salaadana ay ilaashanayso arrintaasi waxay u noqon kartaa dawo inay qalbigeeda ku daweyso sidoo kale waxay u ahaan kartaa ninkeeda inuu ilaahay qalbigiisa xumaantan ka saaro oo isaga ayaa ummadda caafiya leer caafimaad mariyo oo sidaa qalbigiisa u burcadu mariyo oo uu yimaado oo gurigoodii iyo mustaqbalkoodii iyo noloshoodii halkooda ay ka wataan isagana aafadaas iyo dhibaatada haysata ee shaydaanku qurxinayo uu ka dulqaado marka aynu ka nimaadno qodobka koowaad ee inaynu xasuusinayno dhinaca ilaah oo mid waajib aynu ugu ahay inaynu xasuusino dhinaca kale ee caafimaad ahaan waxaa qurux badan iyadu inay arrimahan hadalka ay wax ka bedesho dhinaca khadka ama taleefanka ay ku wada hadlayaan inay wax ka bedesho siyaabaha ay wax uga bedelaysa waxaa ka mid a haddii uu markaa video call uu ka wacayo inay asturnaato oo ay xijaabato sababtana loo ay uga xijaabanaysaana waxa weeyaan maadaama oo ficilkani uu ku ridayo ama uu ku dhacayo inuu iyada arko inay arrintaa ay isku daydo marka labaad inay hadalka ay ku hadlayaan marka hadalka qaar uu bilaabo inay isku daydo inay hadallada mubaaxaah ee caadiga marka la dhammaysto inay marka ay macasalaamayso ama ay nabadgeliyeyso ay khadka kaga baxdo qodobka saddexaad ee iyada looga sii baahan yahay waxa weeyaan inay samayso in ay talo caadiya ay siiso oo weliba taladaasi ay culays ku saarto inkastoo ay kuba saartay sida qoraalkeeda ka xusan isku imaatinkooda inay ka taliyaan inay isku yimaadaan oo ay saarkaan inay ka taliyaan iyadoo keliya aanay inay isku yimaadaan oo qura aan xasuusinayn laakiin inay ubad u baahan yihiin ay xasuusinayso inay aayo u baahan yihiin ay xasuusinayso inay dhaayo iyo waxay markaa ku indhadoogsadaan oo ubadka inay doonayaan inay xasuusinayso iyaduna ay doonayso isaguna markaa inuu u baahan yahay oo ubadka labada qofa isku siba ay ugu baahan yihiin weliba adigu aad soo bandhigato inaad xaaladaas iyo ubadka aad aada u raadinayso oo arrintaasi ay tahay mid shardiya oo markaa aad doonayso inaad ficilkaas aad samayso inaa ubad u yimaado runtii aad u soo bandhigto saddexdan qodob waa saddexdan qodob ee adiga aynu ku xasuusinayno asturaadda inaad badsato hadalka jilicsan ama dabacsan ama dhalin kare aafadan inaad meesha ka saarto intaas marka aad samayso haddii ay kuu sii suurogeli weydo inuu weli uu yimaado ama arrintan uu arko inaad markaas aad wax ku adadkaynayso inaad cid markaa kale oo qaban karta oo reerkii markaa dhex geli karta oo isagiina isku keeni karta oo isagii la hadli karta inaad uga wareegto waa mid aad xaq u leedahay ninkaaga xilliyada qaar haddii uu talo kaa qaadan waayo qof kale oo uu talo ka qaadanayo ama waalidkiisa ha noqdo ama saaxiibadii ha noqdo inaad uga wareegto waa mid caadiyahoo mubaaxo kuu bannaan se laakiin walaashan waxaynu iyada u soo jeedinaynaa in aanay ku degdegin inay marka ay kala falaxashaan ama ay kala tagaan ama warqad ay ka dalbato asal ahaan arrintaasi mid runtii waqti xaadirkan ku habboon maaha maadaama oo isagu aanu soo bandhigaynin arrinta maadaama oo uu doonayo weli inaad sii wada socotaan oo noloshiina ay sii socoto inaad ku degdegto inaad tidhaahdo waan kaa tegayaa ama arrintii aad sii adkayso mid aynu walaashan kula talinayno maaha
waxaan kula talinaynaa si xasilooni badan ku jirto oo deganaansho badan ku jirto inay arintan ay u qaabisho oo weliba isaga si marka ay wax u sheegaysa naxariis badan ay ka muuqato oo nasteexo badan ay ka muuqato oo ay ka muuqato inay marka isaga ay u nasteexaynayso oo ay isku naxariisanayaan inay uga hadasho hadalka ay kula hadlayseen naxariista iyo tala soo jeedinta wanaagsan ee mustaqbalkooda iyo ayahooda ku saabsan waxaa laga yaabaa inay qalbigiisa wax ka bedesho oo qalbigiisa wanaag ku abuurto oo qalbigiisa ay ahaato mid markaa u soo jiidaysa danta ay doonayaan reerku ku dhisan yahayna ay markaas ay samaynayso dabcan isaga talooyin aynu siin lahayn baa jira laakiin ma aha isagu qofka qoraalka inoo soo qoray ee qofka talada aynu siinaynaa waa adiga markay arrintan oo kale dabcan ay dhacdo ama ay timaado waa mid ku habboon labada qofba markay dhibaatadan oo kale ay dhacdo adduunyada kale waxaa jira family doctors ama dhakhaatiir qoysaska la taliya labada qof waa isi soo raacayaan ninkana talada ku habboon baa la siinayaa xaaskana talada ku habboon baa la siinayaa dhibta meesha ku jirtana waa la xalinayaa se laakiin iminka dhinaca qura ayuunbaynu tala inooga baahantay haweenaydii inaynu la talino haweenaydan dabcan intaas aynu kula talinaynaa qodobada kale aynu kusii taakiidin lahayd ama aynu kusii adkayn lahayn waxa weeyaan dhibaatadan waa mid qoysaska qoysas badan oo dadkeenna ka dhex dhacda waa mid aan u gubahayn ama aanan ugu cusbayn waa mid xilli kasta iyo waqti kasta la arko oo qoysaskeenna ku soo noqnoqota oo la arko ragga ficilka noocaasa sameeya iyagu xaasas leh oo ay kala fog yihiinna marka dambe aad bay uga tiilaanyoodaan oo aad bay uga qoomameeyaan oo aad bay dabcan arrintaas wax ka daba imanaya ayay noqotaa oo farxaddooda meel ayay kaga dhacdaa oo hadhowto ayay ka caloolyoobaan ama ay aada uga tiilaanyoodaan waana sababta aynu u soo qaadanay muuqaalkani aynu uga digayno dadka kale laga yaabo iyaguna inay xaasaska leeyihiin eenugu xidhan iyo ragga iyaguna berito noqonaya aabbayaashii iyo odayaashii mustaqbalka ee iyagana looga baahan yahay arrintaas inay iska ilaaliyaan sabab kugu ridaysa inaad ficilkan aad samayso iyadoo ficilkani marka horeba qofku ama reer ha lahaado ama yaanu lahaane uu yahay ficil xaaraana iyo aafo xaaraana oo mustaqbalka iyo diinta iyo caafimaadka iyo shakhsiyadda qofka intaba kullida oo ka soo horjeeda haddana adigoo xaas leh oo oridaadii ay kula joogto ama ay kaa maqantay laakiin aad awooda inaad u iman karto inaad ficilkan aad ku tallaabsataa waa mid runtii ay u eeg tahay inay arrintaasi ay tahay qofkaasi inuu markaa jar ka sii dhacayo inuu noloshiisa meel xun ay ku socoto inuu aayihii iyo mustaqbalkii uu socday iyo noloshii uu socdayba inuu baal maray inay arrintaasi ay tahay arrin aad u fool xun markaa dabcan walaalaha iyaguna aynugu xidhan inay arrintaa iska ilaaliyaanna waa mid aad koobaad aynu usoo bandhigayno walaashanna samirka iyo salaada inay basato talada fiicanna inay siiso islamarka ay isku takhallujiso inay soo xerogeliso oo meelahan qurbaha uu ka yimaado oo ay isku yimaadaan ama iyadu ay u tagto oo arrinta hadday xallin kari weydana cid kale oo qabashadiisa ama uu ka tala qaadan karo arrinta noocaasa inay usoo bandhigto iyadoo markaas arrintan aan la wadaagayn qofka ay wakiishanayso ama doonaysa inuu dhexdhexaadiyo se laakiin si guud ula hadlaysa oo tilmaamaysa uun noloshoodii inay kala fogaatay inay waqtigii dheeraaday in laysku yimaadaa inay muhiim tahay sidaas uunu ugu sheegaysa qofka ay fariinta u dhiibanayso oo asturaysa oo markaa weli saaraysa inay markaa ay daaha saarto oo aanay sidan dabcan iminka tala caafimaad bay doonaysaa innakuna waynu u qarinaynaa se laakiin bulshadeena kale ayaynu uga sii digaynaaye qofka marka ay wax u diranaysa qaabkaas ay u dhex marto isla markaana arrintan waxaynu ilaahay uga rajaynaynaa inay ku guulaysan doonto qoyskaasuna sii dhisnaan doono walaalkaasuna dabcan bulshada waa xubin ka mida inuu wanaagsanaado waa mid inoo wada dana inuu markaa ahaado qoyskiisa u yimaado oo uwas fiican ay noo soo baxaan oo bulshada dad wanaagsan ay ka yimaadaanna waa mid runtii aynu aada u jecel nahaye inuu leyl caafimaad iyo dabayl caafimaad ilaahay ka mariyo xanuunkaas oo xaaskiisa u yimaado oo farxaddiisa u yimaado oo mustaqbalkiisa u yimaado oo noloshiisa u yimaada ayaynu ilaahay uga baryaynaa intaas ayaynu ku soo ururinaynaa la sii wadaago usii sheergareeyo bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan nolol fiican baan idiin rajaynaynaa
عافيمات قروح بنا بأن يرحجينا إنها في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.